Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulan nigaadiya ilaahantii ba saaxibayaal meel kasto daafaha dunida iyo dalka gudihiisa baa naga la jaan qaadaysan halkani waa xarunta goobada television ka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland. Waxaan la soo gaaray amintaan idin soo gudbin jirnay gudahaanba war waxaan idin ka haynaa arrada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Haddii rabeedmo intayna hawada ku wada suganahay waxay idin warrami doonaa anigu ah Xariir Maxamed Koosaar. Qodobada wararkayga ugu waaweyn ee saaxiibayaal ka bogan doontaan intay socoto xilitaabinta wareedda Star TV-na waxaa ka mid ah hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland oo xabsiga u taxaabay mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay Soomaaliland ayaa maanta dalka dib uga dhoofay. Guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa maanta baahiyay qandaraaska dhisme loo dhisayo hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Gabadh aan ka ah waddankaasi Mareykanka isla markaasina daadihiisa barnaamijyada telefishinka waddankaasi ayaa shaaca ka qaaday in waqti xaadirkan ay ku nooshahay isla markaasina la geeyey guryaha lagu dabiibo dadka ay daroogadu saamaysay. Akhyaarka hawada naga daawana saayintaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee ka bogan doontaan intay socoto xilitaabinta wareedda Star TV. Haatan nagu soo dhawaada wararkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan.